kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijkeenii qubanaha v o a oo ay si wada jir idin la socodsiinayaan anigoo ah falastiin axmed iimaan oo washington joogta iyo anigoo ah ridwaan xaaji oo london jooga qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah qaxootigii xeryaha dhadhaab ee soomaaliya dib loogu celiyey oo mar kale ku soo noqonaya xeryaha dhadhaab warbixin aannu ku eegayno sida ay u madadaashaan odayaasha soomaalida ee ku nool ohio waxaa kaloo aannu idiin haynaa waa heeso aan ugu talagalnay sannadka cusub oo goor dhow aan idiin soo gudbin doono aan ku bilownay xeryaha qaxootiga ee dhadhaab waxaa dib ugu noqonaya qaar ka mida qaxootigii soomaalida ahaa ee soomaaliya lagu celiyey dadkan ayaa sheegay inay mar kale ka qaxayaan amni xumada iyo dhibaatooyinka kale oo ay sheegeen inay kala kulmeen soomaaliya warbixintan waxaa nairobi ka soo diray wariyaheenna qadar maxamuud xareed dalka kenya gaar ahaana xeryaha qaxootiyada dhadhaab weli waxaa ka socda dib u celinta dadka qaxootiga soomaaliyeed ee doonaya inay dib ugu laabtaan dalkoodii soomaaliya qorshaha dib u celinta qaxootiga oo soo bilowday laba sano ka hor ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid si dardar leh ku soconaya labadii toddobaadba mar garoonka diyaaradaha ee degmada dhadhaab waxaa ka baxda diyaarad sida boqolaal qoys oo iyagu si iskooda u dalbaday inay dib ugu noqdaan soomaaliya inkastoo ay xeryaha qaxootiyada dhadhaab ee kenya ay si dardar leh uga socdaan qorshaha dib u celinta qaxootiga haddana waxaa taas beddelkeeda xeryaha qaxootiyada ku soo qulqulaya qaar ka mid a dadkii soomaaliya dib loogu celiyey labadii sano ee ugu dambeeyey jamiila xasan cabdi waa hooyo haysata siddeed caruura waxay ka mid ahayd qaxootigii dalka dib loogu celiyey balse dhowaan ayay mar kale dib ugu soo laabatay xeradii ee markii hore ka tagtay ee xagardheer kadib saameyn xooggan oo uu ku yeeshay qaraxii isgoyska soobe maxaan baxay 2016 bisha afaraadaa baxay waddankiyaa nabadaan oo dhee waddankiyaa u laabanay waxaan la soo kulugnay qarax dadka go-aya u fiiri kareen qof hortaal ugu diray waxaan la kulmay dhibaatooyin far badanaa lasoo kulmay anaga soobe waxaan deganeen degaan dega guriga shanaada deganeen firiraanoo soo garay dadka la daadgureyna ilmaheegana ay ugu jiraanaa maleyna ilaahayna igu diran muslina ii soo bixiy awlaadeeda bannaanka ii keenay dadaana soo caawiya gaarna soo saaray bixiy dadaana soo caawiya oo lacagta gaarraa xataa naga soo bixiy waxaan usoo laabanay waddankaana usoo laabanay ilmaheega xataa aabbahooda markii anaga firirka noo soo galay shooga u qaaday marka aniga ilmaheega 8 ciyaalaan lasoo baxsaday mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga adduunka ayaa weli ka walaacsan in qaxootiga oo dhan aysan xilligan dib ugu noqon karin soomaaliya balse ay iyagu ka taageerayaan qoysaska doonaya inay si iskooda dib ugu laabtaan dalkoodii soomaaliya marka waxaan hadda soo joodinay dowladaha martigeliya shacabka soomaaliyeed inay sii martigeliyaan ilaa waqtiga soomaaliya ay diyaar ka noqonayso laakiin shakhsiyaadkii soomaali ah oo jecel inay waddankooda ku laabtaan iskood ugu laabtaan sida hadda kuwa isdiiwaangeliyey hadda waajibaadkana saaran waxaa weeyaan inay kuwaasi la caawiyo xeryaha qaxootiyada dhadhaab ayaa ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan ee caalamka hase yeeshee dadka ku nool saddexda xero waxa ay bilihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha khadar maxamuud xareed v o a nairobi gobolka ohio odayaasha soomaalida ee degan colombus ayaa aroor walba u jarmaada mid ka mida makhaayadaha soomaalida halkaas oo ay ka helaan madadaalo isagana waraystaan waxyaabaha waddanka soomaaliya ka dhacay falastiin axmed iimaan ayaa booqatay makhaayaddaas oo warbixintan kooban ka diyaarisay halkan oo sida magaceeda aad aragtaanba ah goob madadaalo ayaa markii aynu galnay oo meeshu ay aad u buuxday waxay dadka qaarkiis diideen ama ka gaabsadeenba in muuqaal laga duubo laakiin inta badan waa meel buuxda oo ay odayaashu ku kaftamaan kuna sheekaystaan iskuna waraystaan meherada waa loo faa'iideeya waxbaa laga iibsadaa waa lagu nastaa waa laysku waraystaa turubkaasaa lagu madadaashaa cayaaraha lagu daawadaa waa lagu kaftamaa
ولا يسكور يستدلكي يدتكي يدونك كله حبنا قوم سيعنا الصبح يواجه يدبريو أنا هو حمل شو قوم كذيكن دلكم ما كلا وحسين حقت واهينا أنت ذي وحنا يشتاي وويك يا فتوتو أنا جاي بهذا يجوري بانو بحاجة وعلى سكور استا شر أو فرستريشن كجوريا جوري جوري كفدي جي ساد سكير يورتي بالعكا بحسنا يا حاجة عافية ماتك سحدة هودة منتظر نلاش الدنتة لقب سنة يو وحقب سجا مدول بس في مالي يكون أحسن هل كان نقحو تبان من هاي مقع يقع بكا كرم حمان مقع يقع نوقو فلان يا يا قحوتي والحمد لله وإيقو كرم با إلمة إلمة وإيه تشوغان هذا ويقول قارب قرصدي قارب وحب كام عدد لجانا يا وعلم وفعين ما شكلية أي أيضاً كان وايل كأي أتجي كران مدى دالو أي أهمشان أو كلا وحنا مدى دالا ذن كسكو أي كعبان شاه يعبي تهنا كلا قاركود أضياشن وحي هل كان أصالو ذان يجو حنوصنا يا أما قبوق وأهد وبدني هاي سأي أقوم مدى داشان فلسطين أحمد إيمان VOA Columbus, Ohio. Gobolka Minnesota waxa la dhaariyay mas'uuliyiin ay Soomaali ku jirto oo xilal kala duwan qaban doona waxana ku jira Abdul Qadir AK oo noqonaya wiilkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee loo doorto inuu xubin ka noqdo golaha goobaha lagu nasto iyo garoomaha ciyaaraha ee Minneapolis. Warbixintan waxa noo soo diray wariyaheena Maxamuud Mas'ad. Halkani waa gudaha golaha gudoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. waa halkan lagu dhaarinayaa masuuliyiintii ku guuleysatay doorashadii sanadkii tagay ee golahan lagu tartamay masuuliyiinta xilalkooda loo dhaarinayo waxa ka mid ah Abdul Qadir Hassan oo loo yaqaan AK Hassan waa wiil dhalinyaro ah oo 22 jir ah waana masuulkii ugu daada yaraa ee sanadkan xil lagu dhaariyo magaalada Minneapolis AK Hassan ayaa lagu dhaariyay kitaabka quraanka waxaana kitaabka u haysay hooyadii Amina Saalax oo AK iyo qoyska intiisa kale dalka Mareykanka keentay sanadkii 2008 And I will well and faithfully perform and discharge the duties of said office. Eki Hassan oo guusha uu gaaray uga mahadnaqay dadkii ka dambeeyay inuu golahan ka mid noqdo ayaa waxa uu xusay in guushiisu ay tusaale wanaagsan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo qaarkood dhibaatooyin kala gadisan ay daris la yihiin. Guushaas waxay ahayd waxay tustoontaa dhalinyarada oo aan isku da'danahay mise aanahay isku aan isku fasalka aanahayn mise ay sheegeen mise asal deganahay xaafadaba mise asal deganahay gobolkan waxay tusaysaa inay wax kasta ay ayu ku xiran tahay inay dadaal haday dadaalaan wax kasta u suurta galeyso mas'uuliyiinta goobta dhaarta joogay waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Minnesota Ken Martin waxauna ka mid ahaa dadkii AK Hassan gacanta ku siiyay inuu ka qayb galo hanaanka siyaasadda ee gobolka Minnesota He's already made a huge impact for the Somali American community. Ken Martin oo ka hadlay dadaalka AK Hassan iyo sida uu heerkan ku soo gaaray ayaa sheegay in AK Hassan uu ahaa qof shaqo wanaagsan ka soo qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed dhexdeeda sidoo kalena uu inta ay in ka badanba u qaban doono dadka reer Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa isna munaasabadda hadal ka jeediyay duqa magaalada Minneapolis Jacob Fry oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii dhowaantan la soo doortay. waxuuna Jacob Fry oo VOA la hadlayay Soomaali badan ay xiriir taagnaayeen uu sheegay inuu dhararayo wada shaqaynta isaga iyo AK Hassan oo sida uu hadalka u yiri ay saaxiib ahaayeen muddo dheerna isgaranayeen I've known AK Hassan for quite some time now. He's been a friend and very shortly, as a matter of fact, right now, he will be a colleague on the park board. And I can say I can't wait to work with him. AK Hassan kasuku in xilkiisa loo dhaariyay haddana waxa isla goobta loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku xigeenka gudoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha dadweynaha ee magaalada Minneapolis. AK Hassan ayaa xilkan loo dhaariyay waxa uu hayn doonaa 4 sano ee soo socota. AK Hassan iyo Soomaalidii ka horeysay golayaasha kala gadisan ee gobolkan loo doortay ayaa furay albaabo badan oo Soomaalida gobolku ay ka galayso siyaasada dalka Mareykanka. waxaana sanadkan ay Soomaalidu u sharaxan tahay xafiisyo kala duwan, xafiisyadaasi oo mid ka mid ah ay ku tartamayaan 6 qof oo Soomaali ah
oo iska soo horjeeday haweenay cadaana maxamed mascade v o a minnesota ridwaan warle ma la wada haytiraa soomaalida moogt bentam ah walaa odayaasha baa u jeedaa si ay turubka u ciyaarayaan ay u sheekaysanayaan ay wax isku wareysanayaan moogt marka sanadka cusub daawadayaasheena waxaanu u haynaa laba heesood oo aanu ugu talagalnay inay nagula dabaaldegaan maxaa isleedahay wallaahi heesahiin ma aqaana laakiin annaga laftirkeenna u baahan ma isleedahay sanadka inaan heesaha maaragta dhegaysano gaar ahaan dee kuwa aan ugu dabaaldegayna sanadkan cusub haddii aan heesta koowaad soo qabtana waa fanaanka maxamed cali burco heestu caanka ku yahay balcar sheeg wallaahi maskaxdeeda inay sanadu ku jirana umalaynaya waa heesta caanka ah ee lama dhaafaanka waa dhakhtar ba isku keen qoray waw waw oo marka ma dhakhtar baa qoray mise iska un hadal marka haddii mar wixii dhakhtarka qoro meel loo dhaafo ma leh aan heestiisii daawano waaye falastiin ay heestaas aad ayaan uga helay runtii anigana waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto fanaanku ku leeyahay talo waxaan isleeyahay haddii la aaday burci hadaayey toddobaatameeyadii sidaatameeyadii inaad meelahaas gaari doonto maya waa cabdiljabaar alkhaliiji waxa uu ku luqaynayaa hees la yaab leh kulley aniga yaab igu ah waa hees loogu magac daray yartii si xun baan u galay bal aan waaba waxa aan la yaababa heestaaba cajiiba meestaas aan daawano fanaanka cabdiljabaar alkhaliiji heesahani waxa ay qayb ka yihiin barnaamij wariyaheenna sagal mustafa ay ku qabatay hargeysa oo sanadka cusub v o a du ay idinku talagashay barnaamijkaasi oo dhan waxaad ka heli kartaan websaitekeenna v o a somali com barnaamijka qubanahana intaas ayaanu ku joojinaynaa waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo ah ridwaan xaaji oo london jooga iyo anigoo ah falastiin axmed iimaan oo washington joogtay intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambena waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan